dood ciidmiyeed laba maalmood ka socday magaalada Muqdisho, taasi oo loo qabtay dadka naafada ah. Munaasibaddaasi ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey, waxaana ka soo qayb gashay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka kala socota laamaha dowladda, mas-uuliyiinta ururka naafada, iyo weliba dad u badan naafo, kuwaasi muddadaasi labada cisha ee dood cilmiyeedkaasi uu socday aragtiyo kala duwan ka dhiibtay doodooda, iyadoo u badnayd sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda gaarka ah. Dood cilmiyeedkaasi muddada labada cisha socday ee maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana ugu horreyn munaasibaddaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururka naafada, kuwaasi oo fariimo kala duwan u diray xukuumadda madaxweyne Farmaajo. Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasibaddaasi dood cilmiyeedka ah ee labada cisho socotay. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasibaddaasi dood cilmiyeedka ah ee labada cisho socotay, taasi oo lagaga hadlayo arrimaha naafada. Waxaana mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasibaddaasi ka mid ahaa wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Xaniifa, iyo mas-uuliyiintii munaasibaddaasi ka soo qayb gashay iyagoo hadallo dardaaran iyo weliba dhiirigelin u badan u jeediyay dadka naafada ah ee dood cilmiyeedkaasi labada cisho u socday maanta ay u soo gabagabeeyeen. Kulanka maanta wuxuu ahaa dood laba maalmood dadka naafada loo qabanayay, kulankaas oo taageeraysay hay-adda UNDP-da mashruuc joint program la yidhaahdo, oo ay iska kaashanayeen hay-adda UNDP, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, hay-adda UNSOM. Mashruucan waxaa loogu talagalay awoodsiinta bulshada rayidka Soomaaliyeed, ururada bulshada rayidka iyo ururada dadka naafada. Waxaana mashruucan u tartamay oo 20 organization oo sanadkii hore ay garab qayb ka qaadatay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Deeqa Yaasiin. waxaa ka mid ah 20-kaas organization oo kusoo baxay hal organization oo dadka naafada ay leeyihiin, taasoo ah guul aad iyo aad u weyn oo aan kaga mahadcelinayno doorka wasaaradda ay u hubisay ka qaybgalka dadka naafada. Laakiin iyada laftirkeeda waxaan daraasanaa inay tacadi tahay in 20 organization hal naafa uu kasoo baxo. Waxaan jeclaan lahayn in maarata intaas ka badan la caawiyo, la riixo si ay ugu soo baxaan. Mashruucan wuxuu ka shaqayn doonaa in uu awood siiyo dadka naafada, kana tababarana u sameeyo. Laba qayb ayaa la soo qabtay, qaybta saddexaadna waxa insha allahu tacaala dhammaadka sanadkan ayay dhici doontaa. Waxyaabaha marka dadka naafada maalmahan ka hadlaya waxaa ka mid a laba qodob: ka qaybgalka bulshada naafada arrimaha bulshada, ka qaybgalka bulshada naafada doorka siyaasadda, taasoo labada maalmood laga dooday 10 qodob. Waxyaabihii ka soo baxayna waxaa ka mid a in qodobka koowaad waxaa ka soo baxday in dadka naafada ay u baahan yihiin inay ka qaybgalaan waxbarashada, shaqooyinka, ganacsiga. Qodobka labaad oo siyaasaddan waxaa ka soo baxay in dadka naafada ay u baahan yihiin inay ka qaybgalaan qaybaha kala duwan ee siyaasadda, doorashooyinka, inay guddiyadii ka mid noqdaan, inay maaragtay ka mid noqdaan howlwadeenadii laftirkoodii, inay ka mid noqdaan codeeyayaashii, inay ka mid noqdaan loo codeeyayaasha oo dadka tartamaya laftirkooda ama xildhibaanimada ama madaxtinimada u tartamaya ka mid noqdaan, iyo in la dardargeliyo shuruucda dadka naafada oo maanta wasiiraddii howshaas gacanta ku heyday Nasiib Wanaag nala fadhido ay kow ka tahay, hay-adda naafada ay laba ka tahay, axdiga naafada oy saddex ka tahay, in la hubiyo hirgelinta CRPD-ga. Waana ku soo dhawaata mudane wasiir. Naafada Soomaaliya guud ahaan waa galeera marxalado badan oo adaga la maray, alxamdulilah. Hoolo qabiyada ah marka naafa ahaan urina guud ahaan rajubina ku dhalay insha allah. Naafadii buna dagaala raali ahay muddo dhowr sanena way sugaay, gabagabana way madaxay insha allah. Guula hajeena mar wa ka dhawaaw 100% ka dhawaaw naafadii adigii helatay intikii la shaqayso oo ku guud ahaan markastana garabka iyo nagada. Hadalka kiiga iyo magaaga kiiga iyo ka shaqeyn doona insha allah ka koonfur galbeed ahaana ana koonfur galbeed qofka mitilaaso aha. Maanta waxaa nagala weyn wasiiradeen noogu imaaday annaga oo leh sibinaar isku imaanay meesheen annaga maaragta fadhigeena noogu imaaday ayaa maanta dowla waa mug weynta masaakiinta naafada meesigii lahaan jirtay inaad noo madayso marka noo furtaayo madaxdaan na geyso shan naga mas-uulo caligaasi ka mid yahay boodhalkaaga ku qaado madaxweynaha iyo musan iyo gooblaba madashooda gaarsiisaan maanta ka
وزيركي وزارتي لسه يعني ما كان زوجي حيقول قال وزيرك بحسر الله وحول الله ما هي قال ارفعني ترى النور حتى وحول الله ما هي كلها وانت اصل خربعتي وانا كم سنتين ان دربتين عقصدين اقاد مقشان مكانتين مقشان وكم سنتين سيدا على صعتين بسيدا الا فضل كل مكان وفيري يا رب قيبات ايو قيب سمعني قيب مقطع نفني مضاضر يا قيب المقن قيب المقطع وبك الجاري وقصعدة كان قصه قصعدة كان قعد طلع كان رب طلع قيبت المقنين أنا وكلاوي محن نفعنا قوم مقطع لكن مقطع بس أنا تكنا وان شيك دونا دتك يقول قرب سيء يقول جوابي inaan maartin meeshaas aan rajaynayo inaan ka akhriyo qodobadaas oo aan aaminsanahay inaan u rasmiilahay dadka codka doonaya inay anigu ba nasiibkayga aan ku heli doono waa dhici karta wasiir xaniifo waa rajayna waa xildhibaan haddana mar labaad ay kaabeen ku jirtaa maalintaas dadka codka siinaya inay ka mid noqoto waa rajayna dadka naafada ah runtii oo jirka ka naafada ah maskaxda naafa kama aha جل كان إله سبحانه وتعالى هيا قدري إن قفكي هو سمرة وإلهي درتي سو سمرة وكتو قاتنا إن أجر يحسنات بدن وكهلية وأنا آمين سنة هاي إن كباسة تيجا دكا عن جل كان عفضة كأهين كباسة كسرة إليه دكا نعفضة إن مركز طبعا دكا إيموشن كودا مدرين كودا إن دكا نعفضة هيا كمدة هاي waxaan rajaynayaa muddada aan joogo inaan muhiimad gaar ah aan siin doono dadka naafada ee shaqo noqoto haday kulan noqoto haday noqoto arrimaha wasaaradda horyaalo marka boqolka maalmood aan gudbinay halbeegyada aan gudbinay waxaa ku jira dhowr halbeeg oo aan rabno inaan boqolka maalmood ku qabanno oo ay ka mid tahay dhammaystirka sharciga naafada qaranka ay ka mid tahay dhisidda hay'adda naafada qaranka dhammaan howlahaas waxaan ku samayn doonaa annagoo idinka idin kaashanayno shuruucda la dejinayo oo maaxda loo dejinayo dadkii loo dejinayo iyaga inay inbad ku lahaadaan oo idood ku lahaadaan runtii muhiim bay noo tahay dhammaan shuruucda ama hay'adaha aan dhisi doonana waxaan ku samayn doonaa talooyinkiina dhanka shaqooyinka wasaaraddeenna markasta waxay diyaar u tahay aniga shaqsiyan diyaar u ahay inaan u ololeyno dhammaan naafada haddii fursado shaqo ay ka soo banaanaato dhammaan hay-adaha dowliga siduu sheegayay abwaankii haddana la joogay annaga dadka dhergan oo ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyey inaan wax ugu darna ma aan shaqadeen laakiin dadka baahiyaha qabo oo u baahan in la garab istaago inaan garab istaagnaan insha allah diyaar u nahay tan doorashada waddankeena doorasho ayuu gelayaa doorashaa loo socdaa maadaama aan doorasho u soconana naafada dalkeenii waa inay door ku lahaadaan doorashada hadday noqoto soo xulidda iyagama xildhibaanada iyaga matali doono hadday noqoto inay iyaga naftirkooda ay helaan matalaad ay ku helaan golaha sharci dejinta ee dhammaan hay-adaha dowliga ah diyaaran ayaan u nahay waan ka shaqayn doonaa in ergada ay ka helaan nambar ayma oo iyaga ay ku kulan doonaan xildhibaanka iyaga matali doono sidoo kale qof kasta qofkii u taagan inuu noqdo musharax xildhibaan waxaan ku kaabi doonaa codkeena iyo kaambeenkeena insha allah markasta xafiiskayga wuu idan furan yahay waqtigeyga aan haysto inaan waqti fiican aan idinka siiyo oon idinkula shaqeeyana diyaar baan u ahay wixii taladiina iyo araaxdiinana insha allah waan dhegaysan doonaa haddii ala yidmo agaasimaha waanta naafada nala joogo agaasimo burinle waad marka seeli kartaan agaasimaha guud ayaa nala joogo haddaa aniga ii helin haddaa iyagaad heli kartiin wixii information aad soo gudbisaan oo iyaga ii soo gudbiyaan insha allah waan ka shaqeyn doonaa aada ayaad u mahadsantihiin aadamkayga waa soo foobaya waan ku faraxsanaa inaan mar kale programkan maanta oo tababarkii idin socday labada maalimood oo ahaa ka qaybgalka siyaasadda aan qayb ka ahay maadaama aan lagu sharfay inaan soo xirana sidaas ayaan ku soo xirayaa waana mahadsantihiin qofkii gaargaar ama qoladii hay-adihii ama ururadii raba inay gaargaar i arkaana
markasta waa ila soo xariiri kartiin. Aad ayaad u mahadsantihiin. حمسة جامع حسين حمسة وو ستار تي في مقدشو.